baynu ka soo qaadanay waxaan hadda soo dhaweyn doonaa dadka jaamacadda Camuud shirkadaha la shaqeeya hadii jeer taageera waxaan soo dhaweyn doonaa mas'uul ka socda Dahabshiil oo Chief Commissioner Officer Samir Hassan Duale بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدحت قرنكا قدوميها جامعة دا هرموتكا كل إذا كل دوانة جامعة دا أرضي دقل نشبين إيسا إيو والدين تودا رمانتين بسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي آدي يعني نكوها مبليني يا رمانتين أرضي دا وحان مانت ألكن rabaynaan een intaan ugu gudda galin fariinta halkan aan u yimi waa arkayseen macallinka halkan ka hadlayay intaan madaxweynuhu noo iman oo ka hadlayay ardayad iyadoo jeedinaysa ama difaacaysa buugeedii ku fool qabatay oo fool ay qabatay waxay muujinaysaa adkaysiga adkaysiga ay ardaydani muujiyeen inta u dhaxaysay 2 sano ilaa 7 sano adkaysigaas oo had iyo jeer Soomaalida lagu majiirto marka aragtaan aad istadiyada ama research-ka akhriyaysan Soomaalida laga qoro had iyo jeer kelmadda resilience iyo adkaysi ayaa Soomaalida maxay ahay lagu majiirtaa in dad adkaysi badan nahay inagu Soomaaliland waxaynu sii dheeray Soomaalida kale waxa la yiraahdo self determination oo ah isku tashi dad isku tashaday abuuray maxay ahayd wadan abuuray dawladnimo amni dimuqraadiyad horumar jaamacado marka had iyo jeer markaa Soomaaliland aad aragtaan qoraalada laga qoro self determination waa kelmadda had iyo jeer soo noqnoqota taas ayay maanta tani ka dhigan tahay dadiska aynu wadno oo aynu kula dagaalamayna jahliga ayay maanta qalinjabintan iyo qalinjabimaha kale ee waddanka ka socda ay maqraati ka yihiin anigu sanadkan sanadkiisii waxaan kala qayb galay ardayda jaamacadda Buu-Hoodle ee Bariga Afrika ayaan qalinjabintii kala qayb galay maantana sharaf bay tahay inaan maxay ahay halkan aan kala qayb galo ardayda jaamacadda Camuud ardaydii 20-aad ama qalinjabinta 20-aad ee jaamacadda Camuud waxaynu sheegnay adkaysi waxaynu sheegnay isku tashi maxay noo haray hadaba 30 sano bay Soomaaliland soo wadnay oo ah isku tashi waxaynu loo baahday inaan bilownay ama loo baahanyahay inaan bilowno geediga isku filaanshaha inaan isku filaano oo wadan isku filan aan noqono annagu Dahabshiil group hadaan nahay waxaanu hay saaxiibada iyo daneeyayaasha jaamacadda Camuud ardayda jaamacadda ka qalajabisa marka ay shaqo raadis ama shaqo doon nagu yimaadaan waanu qadarinaa waayo Camuud waxaanu aragnaa inay tahay Harvardka maxay ahayd Soomaaliland qadarin gaar ah ayaanu siinaa fakultiyada aanu badanaa anagu la shaqeynay waxaa ka mid ah finance-ka, telecommunication-ka, civil engineer-ka, dhammaan ardaydaasi markay shaqooyinka naga soo dalbadaan waanu aad baan u qadarinaa ardayda jaamacadda Camuud ka socota. Waxaa jirta arday badan oo telecommunication engineering baratay oo jaamacadda dalka soo baxda oo shirkadda Somtel ee wadaniga ah ka shaqo gasha. Ardaydaas oo ka dhisan oo aqoontoodu dhisan tahay haddana marmarka qaar waxaad arkaysaa aqoontii practical-ka ahayd inay ka maqan tahay practical-kii qofku theory-gii baa la soo baray laakiin practical-kiinu ka maqan yahay baahidaas ayaanu aragnay 20 sano ka hor 10 sano ka hor hoolkan Dahabshiil group baa dhisay waqtiga hool casri ah isku tashigaas ayaanu maanta doonaynaa baahida taagan isku tashiga inaan ka jawaabno Dahabshiil group iyo Somtel Haaji Maxamed Saliid Cali maamulka Dahabshiil group waxay rabaan jaamacadda inay ugu deeqaan telecommunication lab oo ardayda maxay ahayd telecom-ka baranaysa telecom engineering-ku iyagoo theory-gina baranaya inay practical-ina ay lab-ka ugu shaqeeyaan ma noqon doono lab-kaas mid sida museum-ka la daawado ma noqonayo wuxuu noqonayaa mid shaqeynaya oo dadku halkaa maxay ahayd technology-ga ama telecom technology-ga waxaabihii kala duwanaa qaybihii kala duwanaa ay ka dheehan doonaan taas qalabkaas
oo aanu ku qiyaasnay lacagtiisu ay ka baantay ilaa $1,000,000. Insha Allah sanadka dambe hadda ayaanu xiritaankiisa bilaabaynaa. Insha Allah sanadka dambe madaxweynaha iyo gudoomiyaha jaamacadda iyo ardayduba way nala arki doonaan. Intaa marka aan ka socdo waxaan doonayaa ardayda inaan maanta mid idhaahdo adkaysigaas aad la timaadeen 30 sano Soomaaliland jirtay madaxda qaranku maanta in badan baa aragtay madaxweynaha qaranka ama Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar ama gudoomiye Saleeban oo ka hadlaya taariikh iyo self determinationkaas marxaladihii badnaa uu soo maray. Ardayda maanta hadda mid baan leeyahay inaga ardayda qalin jabinaysa iyo kuwa soo socdaba waxaa loo baahan yahay geediga iskutashiga Soomaaliland inaad qayb ka noqotaan oo inagu aan noqono waddan isku filan dhoofiya tiknoolojiyadda oo dhoofiya maxay ahayd aqoonta sidoo kalena isku filan oo aan waxba soo dhoofsan. Annagu dahabshiil gurub ahaan waxyaabahaanu ardayda u fudayna waxaa ka mid ah ardayda jaamacadda kasoo baxda maalgashiga iyo weliba maalgashiga kooban. Marka qofku maalgashi uu dalbado had yeeshee shuruudo badan baa ku xidhan, laakiin markuu arday soo qalin jaban yahay had yeeshee waan u fudaynaa. Dhammaan waxaan ogahay dhammaanta shaqo ma wada heli karo, laakiin dhammaan ardayda rabta inay ganacsi abuurto waxaan u ballan qaadaynaa inaanu maalgashi la daba istaagno, maalgashiga u fududayno. Waxaan kaga baxayaa waxaa jirta hadda waddankeennu dadka aan bankinka ah ama aan bangi lahayn ama aan akoon lahayn aad bay u badan yihiin. Shuruudaha qofku inuu akoon samaysta aad bay u badan tahay. Innagoo ka faa'iideysanay tiknoolojiyadda waxaanu soo kordhinay qofku inuu moobilkiisa lacag ku kaydsan karo isagoo beertiisa jooga, isagoo adhigiisa la jooga, inuu qofku lacag kaydsan karo. Waxaanu kaloo soo kordhinay adeeg la yidhaahdo kaabe oo ardayga uu lacag ka amaahan karo shuruudlaan. Moobilkaagaad gelaysaa, lacag baad ka amaahan kartaa, adigu ka amaahan karto. Madaxweyne, waxaanu ku marakacaynaa dadkeenu waa dad aamina, deynta soo celiya, sida awoodtaas anaga dhiirigelin bay noo tahay. Oo mar walba waxaanu sii laablaabnaa dadaalka aanu iyo maalgashiga aanu u samaynayno ummadda kala duwan. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo, soo gaaba laygu yidhiye, ku soo gabagabeeyo inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo uguma dambaysiin hambalyadaas, laakiin muhiimadday leedahay awoodeed baan dib ugu dhigay. Ardayda baahiyaha gaarka qabta ee maanta halka kala jabinaysa, ardayda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclahay in sacabka dadka baahiyaha gaarka qaba ay leeyihiin aynu garacno sacab gaar ay leeyihiin sacabka inaan wada garacno. Thank you.